halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaar facebookga iyo barteena internetka ee bbcsomali.com kulanti wacan oo wanaagsan khaarta hawada nagala xiriirtay meel kastoo naga maqlaysaan waa duurnimo khamiisa 16 bisha Juun sanada 2022 arimahan barnaamijka duurnimo idinkugu haynana waxa kamid ah 6 qof oo Soomaaliya oo lagu dilay gobolka City ee wadanka Itoobiya maalin kadib markii uu soo dhamaaday wadahadal nabadeed oo ay dawladda dhexe ku dhexdhexaadinaysay qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida halka wada degan hadaba xagu weerar ka dhacay qof goobjoog ah ayaa inoo waramay maadaama aynu dhulku biyo lahayn halkiisa ay xoolaha ay ku arooreen ayaa lagu weeraray markaas dad iyo duuyo wixii meeshii tagay wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la dhacay bay noqdeen lix nin way dhimatay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo aan eegi doono waxyaabaha ugu mudan ay tahay isaga iyo madaxweynuhuba inay diiradda saaraan hadaba maxaa kamid ah dawladda oo dhan asaga iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada hadda jooga iyo kulligood waxa hor yaala arrimo waaweyn oo ay ugu horeyso abaarta hadda taagan oo ay amnigu ku jiro oo dhaqaalaha darrida hoose ku jirto oo ay ku jiraan guud ahaan dhismaha dawlad ay dadkii isla leeyihiin iyo hogaamiyaasha Faransiiska Jarmalka iyo Talyaaniga oo booqanaya magaalada Kiev si ay taageero ugu muujiyaan wadanka Ukraine xilli dawladda dalkaasi ay codsanayso hub badan oo ay doonayso inay isaga difaacdo duulaanka Ruushka uu kaga hayo dhanka bariga waa tahay qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdullaahi iyo Fattaax Ibraahim Cagayeer in la socodsiinaya barnaamijka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan mahadsan Fattaax Cagayeer hogaamiyaasha Faransiiska Talyaaniga Jarmalka iyo Romania ayaa tagay magaalada Kiev ee dalka Ukraine si ay taageero u muujiyaan dalkaasi booqashada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi iyo madaxweynaha Romania Klaus Lohannis ayaa timid maalin ka hor iyadoo midowga Yurub lagu wado inuu sameeyo codsiyo ku aadan waxa laga yeelayo musharaxnimada Ukraine ee ah inay xubin ka noqoto midowga Yurub ciidamada Ruushka ayaa sii wada isku daygooda in ay dhameystiraan qabsashada magaalada bariga Ukraine ku taala ee Severodonetsk taas oo bartilmaameed u ah Ruushka si ay u qabsadaan qaybaha dhiman ee gobolka Luhansk ee weli ku jira gacanta Ukraine ciidamada isbahaysiga Mareykanku hogaamiyo ee dalka Syria ku sugan ayaa sheegay in ay qabteen sarkaal sare oo ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka ISIS ee Islaamiga ah qofka la qabtay ayaa lagu tilmaamay qof waaya arag ku ah samaynta bambooyinka kooxaha Turkigu taageero ee mucaaradka Syria ayaa sheegay in Mareykanku isticmaaleen diyaaradaha helikobtarada si ay u galaan tuulada Humayra oo ku taala meel u dhow xuduudda Turkiga qof halkaasi degan oo la yiraahdo Maxamed Yuusuf ayaa sharaxaya waxa uu arkay امبارح الساعة 12:30 بالليل صار انزال جوي في القرية saacadu markii ahayd 12:30 daqiiqo oo saqdhaxa ah waxa jira howlgal dhanka cirka ah oo ka dhacayay meel banaanka hore ka ah tuuladayada waxaana bartilmaameedku ahaa guri ay degan yihiin dadka ka soo barakacay magaalada Xalab waxaan ku khasbanaanay inaan banaanka u soo baxno oo aan alaabo meesha ka qaadano kadibna waxaan aragnay diyaarad helikobtar ah oo u dhow gurigaasi markii helikobtaradaasi ay halkaasi isaga tageen ayaan meeshii tagnay waxaana meeshii ku soo aragnay haweeney xirxiran iyo caruur banaanka jooga waxa ay la tageen hal nin laakiin annagu maanan ogeyn ragga kale halka ay geeyeen kadib markii haweeneydii aan xarga ka furnay oo aan u keenay caruurteedii waxay noo sheegeen in helikobtaradaasi ay kaxaysteen nin lagu magacaabo Fawaz انه ايش في قالوا اخذوا الشاب اسمه فواز booliska Hindiya ayaa gaaska dadka kaga ilmeysiya ku adeegsaday si ay u kala kaxeeyaan boqolaal dad ah oo ku banaanbaxayay qorshaha dib u eegista hanaanka qorashada ciidamada banaanbaxayaasha ayaa xiray wadooyinka gaadiidka iyo kuwa tareenada ee gobolka Bihar ugu dambeyntiina waqooyiga Korea ayaa sheegtay in ay la tacaalayso cudur xiidmaha gala oo ka dilaacay dalkaasiba dhulka baadiyaha ah ee koonfurta galbeed ee dalkaasi hogaamiyaha Korea Kim Jong Un ayaa amray in la qaado tallaabooyin karantiil ah oo lagu sameeyo dadka lagu arkay cudurkaasi khubarada caafimaadka ayaa ka shakisan in xanuunkaas uu noqon karo typhoid ama daacuun intaasi waxay nooga dhan warkii duurnimo mar kale Cabdifataax Cagayeer aan idinku celiyo aad u mahadsan tahay Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi wararka caalamka qodobadii ugu door karno ayuu nala socodsiinaya dhageystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka
waa tahay aynu ku bilownay 6 qof oo Soomaali ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay galbeedka gobolka City ee waddanka Itoobiya maalin kadib markii uu soo dhamaaday wadahadal nabadeed oo dowladda dhexe ee dalkaasi ay ku dhexdhexaadinaysay qowmiyadaha Anfarta iyo Soomaalida oo muddo halkaas ku dagaalamayay. Dad goobjoog ahaa markii weerarka uu dhacay ayaa BBC-da waxay uga warameen sidee wax u dhaceen iyo halka weerarka uu ka dhacayba. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa hore waxa uu sheegtay in la xisaabtami doonto cidii jabisay xabad joojin ay labada dhinac kala dhexdhigeen. Faafahinta warkan waxa Jigjiga ka soo diray Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. xula dhaqatada Soomaaliyeed oo abaarta ka jirta galbeedka gobolka City ku khasabtay inay u arooraan wabiga Awaash ayaa weerar canfari ku soo qaaday looga dilay 6 qof aag dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Candhuufa sida BBC-da uu sheegay Cali Muuse oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka City. dhacdadii shalay dhacday ee dadka shacabka ku dhacday ee ku arooray wabiga meel qoorka la yiraahdo ay ku arooreen oo dhac ka xigta maartay Candhuufo oo meel abaaraha iyo kulka waqtigu dhaaba uu dadku ka caabi jiray waa meesha maadaama aynu dhulku biyo lahayn halkiisa ay xoolaha ay ku arooreen ayaa lagu weeraray markaas dad iyo duuyo wixii meeshii tagay wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la dhacay bay noqdeen 6 nin way dhimatay 4 nin oo maaragtay ay ku jiraan ay gabadh haweeney ay ku jirtana waa dhaawac duuyo wixii meesha ku aroorayna wax ka soo noqday malaha waa la dhacay marka dhibaatada baa dhacday ayadoo ay jirtay wada hadalkii maartay adaama lagu galay oo dadka in biyaha la isku furo dariiqyadana la isku furo xabadana la joojo ay jirtay inkastoo aan aaminsanayn in waxaas muradal ayna noqonayn anagu halka horeba on xaaladda meesha Anfarta wax ka taagan yihiin aan garanayna. bilowgii toddobaadkan aynu ku jirno ayaa waxaa guddi odayaal labada deegaan ka socda loo saaray joojinta colaadda kadib shir maalin qaatay oo dowladda dhexe gogoshiisa dhigtay magaalada Naasareed ee xarunta deegaanka Oromiya. Suldaan Fawzi Maxamed Cali oo ah madaxa guddiga 6 ee Soomaalida wada hadalkan ku matalaya ayaa weydiiyay waxa ay dhacdadani oga dhigan tahay hawsha nabadda labada qowmiyadood ay ku guda jiraan iyadoo sidoo kalena dagaal aan khasaarahooda uusan soo gaarin laga soo sheegayo deegaano cadayle uu ka mid yahay. horta sida caadiga mar walba oo la wada hadlo ilaa heshiis uu ka dhaco qolo walba in ay tiraahdo ka faa'iideyso inta ay nabaddu ay dhacayso waa shay dabiici ah adduunka dhan ka jira weeye. haddana xogta aanu hayno annaga waa dhowr aag bay ka soo weerartameen 6 qof oo qof ay tahay haween bay dileen iminka ilaa xogta aanu hayno waan ka xunnahay waan u tacsiyadeynaa dadkanaga Soomaaliyeed ilaa aad iyo aad baan uga xunnahay laakiin arrin ugub ma aha waxa weeye coladan iyo dagaalkani muddo dheer buu soo jiitamay ilaa iyo nabad kama dambeys aan la helana waa dhacdooyinku way iska dhacdhacayaan waxaan anagu u nimid shalay baan waddanka aanu jigjiga aanu nimid oo ka nimid maagi aanu ka nimid. Suldaan Fawzi Maxamed Cali oo isaga iyo guurtida kale ee Soomaalida ay xali u soo gaareen magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa BBC-da u sheegay in wasaaradda nabadda ay xogta weerarkani la wadaagayaan saacadaha fooda inagu soo haya maadaama heshiiska uu ka mid yahay in ciddii jabisa xabad joojintan lala xisaabtamo. dhanka kale wuxuu Suldaan Fawzi digniintan u diray shacabka xoolo dhaqatada ee ku sugan furimaha colaadda ee galbeedka gobolka City. talahan waxaan dhihi lahaa dadkanaga aaga frontiyada ku nool anagu nabad hadda aanu wadno oo dadkanaga aanu ugu baaqaynaa ma jirto maadaama hadda arrintan ay tahay horudhac ay tahay oo wax talaabo oo qaadna aysan jirin inta nabad laga helayo waa inay taxadar fara badan muujiyaan oo isdifaacaan oo aagooda ay xajistaan weeye. waan ognahay dhibaatada laynooga faa'iideysanayo abaarta iyo kuleelka jira ayaa kow ka ah marka taasi si aysan waxa ay rabtaankooda ugu suurto gelin difaacooda iyo feejignaantooda waxaan kula talinayaa inay aad u laba jabaaraan oo taxadaraan. colaadan u dhaxaysa Soomaalida iyo Anfarta waxa uu qayb ka tahay isqoonsiga qowmiyadaha dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan oo sanadihii ugu dambeeyay uu kor u kacay isku dhacyada qowmiyadaha dhexdooda ah. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo BBC Jigjiga. waa tahay bal markana Soomaaliya aynu tagnay maxadka cilmi baarista ee Heritage ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray talooyin ku aadan habka ay ku haboon tahay inay noqoto xukuumadda soo aadan ee Soomaaliya. Maxadku waxa uu ku taliyay in la kala saaro golaha fulinta iyo midka sharci dejinta ee dalka. arrintan ay waxay imanaysaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay fiidkii magacaabay in uu ra'iisul wasaare u noqdo Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. haddaba
profesor cabdi afyare cabdi cilmi oo ah madaxa macadkaasi heritage ayaan goorweed khadka telefoon kula xiriiray waxaan ka wareysa talooyinka ay soo jeedeen balse marka hore waxaan weydiiyey bal in xamse cabdi barre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxa ay ka dhigan tahay. waad mahadsantahay cabdifitaax. runtii anigu shakhsiyan weli maanaan isbarano ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inuu siyaasadda dadka ku jiray oo qaybta ka ahaa waxyaalihii socday uu ka mid yahay, haddana uu xildhibaan ahaa. marka waxaan isleeyahay waxa keliyaho uun ku cusub na ka dhigan tahay in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku xisbi ahaa ay hadda isla joogaan, waana dimuqraadiyaddu badanaa meelaha ay ka bilaabataa isleedahay. waagii hore ee soomaaliya ay dimuqraadiyadda ahaydna saasay ku bilaabatay oo dadka markaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ku jira labadaba Israa'iil ay ahaayeen. marka arrintaas waa arrin cusub oo macno leh in Soomaalidu hadda xisbiyo ay u sii durkayso ayadoo weli balansiga guud mar walba la ilaalinayo isku miisaanka isku dheelitirka bulshada dhexdeeda, haddana dadku siday markaa isku aragti u yihiin ay isku raacayaan. waxaan isleeyahay waa horumar dhinacaas. maxaa horyaal ra-iisul wasaarahan magacaaban marka? wallaahi dowladda oo dhan asaga iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada hadda jooga iyo kulligood waxaa horyaala arrimo waaweyn oo ay ugu horeyso abaarta hadda taagan ay kow ka tahay, oo ay amnigu ku jiro, oo dhaqaalaha darrida hoose ay ku jirto, oo ay ku jiraan guud ahaan dhismaha dowlad ay dadkii isla leeyihiin hay-ado dimuqraadi ah. yacni waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo oo aan isleeyahay hal teeram iyo wax lamida laguma gaari karo, laakiin waxbaa laga bilaabi karaa haddii la dadaalo. abaartaad soo hada qaaday, abaarta haatan taagan ee soomaaliya halakaysay ee laleeyahay waxa ay u socotaa xitaa inay gaarto macluul odaha masabe, muxuu ka qaban karaa bay kula tahay? wallaahi horta hanti hadda meel taallo oo uu inta isagu qaado uu geynayo ma jiro. waa in dadka la kiciyo oo dadka la abaabulo, oo soomaalida marar badan isu gurmadkeeda ka faa'iido badan oo ka dhow waxaan kale ee dibadaha ka imaanaya. horta taas waa midaas. midda kale dood xoog loo waxaa ka jirta hadda markaan la kulmo maaragtay qolyahan international community-ga, waxaa laga yaabaa in lagu riixayo ayaga inay dhahaan meeshii macluul baa ka jirta ee ku dhawaaqa. taasna waxaa ka dhalan kara ayay leeyihiin wax alla wixii developmentiga ama horumarinta caadiga loogu talagalaa loo wareejinaya. marka dood hadda ka dhex socota dadka xogogaalka ayaa jirtay oo bal dadkii ha loo gurmado oo sida ugu dhaqsaha badanna ha loogu gurmado, developmentigii iyona ha laysla wado gurmadka caadiga ayaan mid inta laga tago midka kaleeta la samaynin. marka waxaan rajaynayaa inay dadaalaan oo ay dadka sida ugu dhaqsaha badan oo loogu gurmo karo oo soomaaliduna isugu gurman karo, dadka kalena ay ugu soo gurmo karaan inay ka shaqeeyaan. dabcan ra-iisul wasaarahan magacaaban waa inuu baarlamaanka maraa oo codka kalsoonida uu ka helaa. markay taa dhacdo marka xukuumad noocee ayaa laga filan karaa inuu soo dhiso? anugu horta waxaan aaminsanahay inuu helayo oo badanaa caado ma aha in qof cusubon bal arag hadda wuxuu haleeyey in la yidhaahdo lama siinayo kalsooni, caado ma aha. laakiin waxaan isleeyahay waxaa aniga hadda warqadii aan sii dayno warqad weynay ahayd, waana la wadaagnay kulley dadkaan isleenahay waxbay kordhi karaan oo dowladda ku dhadhow in marka koowaad gooluhu uu noqdo gole doodeed oo golaha wasiiradu uu gole laguna doodo, go-aamaduna ay ka go-aan inuu noqdo waan ku talinay. waxaan kaloo ku talinay in golaha laga sooco golaha baarlamaanka oo dadka wasiirada ugu yaraan banaanka laga keeno, ama intooda badan ama kulligoodba banaanka laga keeno. sababta aan u nirina waxa waaye waxaa isdhexgelaya sharci dejintii iyo waxaa isdhexgelaya maaragtay iyo qoladii fulinta oo marar badan marka inta iyo intaba ay isla dumayaan halkii labadii institution ay isdheelitiri lahaayeen. waxaan kaloo ku talinay dadka la keenayo inay noqdaan 4.5 haddii rabaan lagu keeno, laakiin inay noqdaan dad oo waxa loo dhiibayo maaragtay ku leh. ugu dambeyntii waxaan ku talinay in sharcigii nidaamin jiray golaha wasaaradaha iyo hay-adaha iyo xogayntooda oo golaha wasiirada ka shaqeynayay secretary to the cabinet wixii isla socday oo dhanna sharcigii ka shaqey jiro nidaamin jiray in la dedejiyo oo la soo saaro. annaga afartaas arrimooda waaweyn iyo actually doorka ay dumarku ku lahaayeen golaha wasiirada oo markaan fiirinay ilaa iyo 60kii ilaa iyo hadda wasaaradihii la dhisay wasiirada hogaamiyey number aad u yar ayaa dumar ahaa. marka anagu waxaan u arkaynay in ay ka qaybgeli karaan maaragtay golaha wasiirada. aad ayuu mahadsan yahay. kaasi waxa uu profesor afyare cabdi cilmi oo ah madaxa macadka heritage ee magaalada muqdisho oo goorweed khadka teleefonka igu warramay. b b c waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
waa tahay wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socdaa iyo warar kale oo soomaalida ku saabsan balse markan sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen hogaamiyayaal dhowra oo ka tirsan wadamada reer galbeedka gaar ahaan reer yurub ayaa maanta waxay boqonayaan dalka colaadda ay ragaadisay ee ukraine madaxda reer yurub ee boqonaya kiev waxaa ka mid ah madaxweynaha faransiiska hogaamiyaha jarmalka ra-iisul wasaaraha talyaaniga iyo madaxweynaha rumeniya waxayna durbaba booqdeen magaalo u dhow magaalada caasimadda ee burburtay magaalo u dhow caasimadda oo ah mid burburtay booqashadana waxay imanaysaa xilli ciidamada ruushka ay isku dayayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada muhiimka ee severodonetsk taas oo ku taal bariga dalkaasi ukraine faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo haatan stuudiga ula soo biiray xasan cali gel xasan oo bal inoo waran cabdifataax hogaamiyaasha wadamada jarmalka faransiiska talyaaniga iyo romaniya ayaa booqanaya dalka ukraine si ay garab ugu muujiyaan reer ukraine oo muddo bilo ahba wajahayay cududa militari ee dowladda ruushka ujeedadooda waxaa lagu sheegay in ukraine ay u muujinayaan in wadamada reer yurub ay garab ku siinayaan dadaalada iyo dagaalka ka dhanka ah ruushka iyo sidii dadka reer ukraine ay dalkooda ugu difaacan lahaayeen ruushka hogaamiyaha jarmalka olaf scholz iyo madaxweynaha faransiiska macron ra-iisul wasaaraha talyaaniga mario dragi iyo madaxweynaha romaniya ayaa waxa ay gaareen caasimadda kiev xilli magaaladaasi laga maqlayay dhawaqa wiishka digniinta taa oo ka dhigan in magaaladu ay xilligaasi wajahaysay duqaymaha dalka ruushka waxay boqdeen magaalo u dhow caasimadda oo lagu magacaabo irbin oo ay ku soo arkeen raadadka dagaaladii xoogana ee halkaasi ka dhacayay horaantii colaadan safarkooda ayaa ku soo beegmaya maalin ka hor xilliga uu guddiga midowda yurub soo saari doono taladiisa ku aadan xaaladda ukraine iyo ka mid noqoshada ukraine ee midowda yurub madaxweynaha dalka ukraine volodimir zelenski ayaa la filayaa inuu ku cadaadiyo hogaamiyaasha midowda yurub inay dedejiyaan gargaarka militari ee ay siinayaan dalkiisa madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa wariyaasha u sheegay in reer ukraine ay u keeneen fariin ku saabsan sida wadamada reer yurub ay uga midaysan yihiin garabsiinta dadaalada ukraine ay isaga caawinayso duulaanka dalka ruushka Vous êtes ici à Pine sur un site qui a été détruit en effet l'armée russe a été fariinta midnimada yurub ee dadka reer Ukraine aan u dirayno dhab ahaantii ayaa ah taageerada aan u hayno waa taageerada hadda iyo midda mustaqbalkuba sababtoo ah toddobaadyada soo socdo sidaan ognahay waxay noqon doonaan kuwo aad u adag cabdifataax kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha faransiiska emmanuel macron inkastoo madaxdani reer yurub ay sheegayaan in taageero ay siinayaan ukraine haddana qaar ka mid a dadka reer ukraine waxa ay ku eedeynayaan hogaamiyaasha reer yurub in aysan siinin taageero u dhiganto cududa militari ee ruushka dhanka kale ciidamada ruushka ayaa waxa ay sii wadaan iskudaygoodii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay ku dhammaystiraan qabsashada magaalada severodonetsk ee ku taala bariga dalka ukraine magaaladaasi oo ah bartilmaameedka ugu muhiimsan ee ciidamada ruushka marka la eego magaalooyinka ku haray gacanta dowladda ee ku yaala bariga ee dalkaasi barasaabka gobolkaasina waxa uu sheegay in haatan lagu loolamayo gacankuhaynta guri kasta oo ku yaala magaalada severodonetsk halkaasina uu ka socdo dagaal xoogan balse waxa uu ku celceliyey baaq ah in militariga ukraine la siiyo madaafiicda ridada dheer ee u babacdhigi karaya cududa dalka ruushka dhanka kale waxaa jiray isku dhacyo kale oo ka dhacayay meelo kale oo ka tirsan gobolka donetsk oo darisla ah waxaana mas-uuliyiinta gobolkaasi ay sheegayaan in weerarada ruushka ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi donetsk ay ku dhinteen 5 qof ayna ku dhaawacmeen ugu yaraan 10 kale fiidnimadii xalay ahayd aad baad u mahadsan tahay xasan cali geela ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasiina siinaya markana aynu tagno dhanka iyo somalilan halkaas oo guddiga xuquuqul insaanka ee jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee somalilan uu bayaan maanta uu soo saaray uu kaga hadlay dad ay ku jiraan siyaasiyiin ka tirsan axsaabta mucaaradka kuwaas oo xabsiga loo taxaabay khamiistii aynu ka soo gudubnay arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli maanta saakadii hore weliba maxkamadda maroodijeex la hor keenay xubnahaasi haddaba faahfaahinta warkaasi waxaan goorraweyd khadka telefoon ku weydiiyey wariye xasan gallayr oon marka hore bal weydiiyey inuu ku bilaabo xubnaha maanta la hor keenay maxkamadda cabdifataaxow saaka arooriyadii hore ayaa maxkamadda gobolka maroodijeex waxaa la hor keenay 14 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu xidhay mudaharaadadii khamiisteedii ka dhacay magaalada hargeysa oo mucaaradka somalilan ay soo qabanqaabiyeen maxaabiistaasi oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo 2 saxafi iyo weliba qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ayaa maxkamadda waxay u dirtay 7 casho oo rumaana ama xabsi ku sii hayna waxaana isla maantaba lagu celiyey xabsiga weyn ee Mandheera ee u dhaxeeya Hargeysa iyo Berbera
xasan ow maadaama inta badan xubnahaas maanta maxkamadda la hor keenay ay ka tirsan yihiin axsaabta mucaaradka wax warama ka soo saareen arrintan labada xisbi mucaarad mas-uuliyiin u kala hadlay waa wadani iyo ucud waxay arrintaasi ku tilmaameen gef iyo in xuquuqda aasaasiga iyo xorriyatul qowlka laga gelayo gaf siyaasiga waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in si degdega ay u sii dayso maxaabiistaasi isugu jira mas-uuliyiinta iyo saxafiyiinta ee ku xidhan xabsiga Mandheera maantana maxkamadda la hor keenay arrintaasi waxay ku tilmaameen arrin lagu caburinayo xorriyadda hadalka iyo fikirka xorta ee ka jira bay yidhaahdeen Somaliland ee dastuurkuna uu siinayo dhanka kale xasan waxaa soo baxayay in guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland waliba kan dawladda uu bayaan ka soo saaray arrinta dadkaas xirxiran faahfaahinta ma haysa guddiga xuquuqul insaanka Somaliland waxay sheegeen in ay booqdeen xabsiga Mandheera oo ay ku xidhan yihiin 14 maxbuus maalintii shalay waxaana ay sheegeen in maxaabiistaasi ay u sheegeen in aan loo ogolaan in ay arkaan qareenadooda sidoo kalena loo diiday in eheladoodu ay booqdaan waxa kaloo qareennadaasi ay u sheegeen guddida xuquuqul insaanka in aan dhakhaatiir la geyn waa sida ku xusan warqadda ka soo baxday guddida xuquuqul insaanka Somaliland ee dawladda guddida xuquuqul insaanka Somaliland waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha ku shaqada leh gaar ahaan arrimahan in ay walaac ka qabaan ku tacadiga xuquuqda aasaasiga sida xuquuqda cabirka fikirka xorta iyo saxaafadda xuquuqda soo baxyada silmiga iyo hanaanka loo maro xorriyadda looga qaadayo dadkaasi waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in dadkaasi xorriyadoodii loo soo celiyo isla markaasna ay helaan cadaalad waa sida uu dhigaya bay yiraahdeen dastuurka Somaliland hay'adahani ugu dambeyn waxay u soo jeediyeen laamaha dawladda ee arrintan ku shaqada leh in ay ilaaliyaan xorriyadda hadalka guddida xuquuqul insaanka Somaliland sidoo kale waxay sheegeen in maxaabiistani mahad ballaaran ay ka sheegteen ciidamada asluubta ee jeelka Mandheera ku haya maxaabiistan xasan galayr aad buu mahadsan yahay waa tahay bal markana ciyaariintaanan gudagelin qaar ka mid a dhegeystayaasheenna ayaa Facebook waxay ra'yigooda kaga soo dhiibteen waxyaabaha horyaal madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya midii labaan soo qabtay ee Badri Cabdullaahi Ibraahim oo Buurama ka soo qoray wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh waxaa horyaal howlo adag oo ay ugu horeeyaan in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda iyo weliba dastuurka dalka oo ay dhammaystiraan sidoo kalena dib u heshiisiin shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan Xamdan Muuse Saalax oo ka soo qortay Barin waxay leedahay waan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay waxaan rajaynayaa in hadalkiisa uu ka dhabeeyo dalka uu dib u dhiso oo u soo dhiso weliba dawlad tayo leh balse tiro yar maadaama dalku uu hadda marayo marxalad ay soo kirtaankeeda uu ku jiro sidoo kalena waxaan filayaa bay tiri in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay wada shaqayn doonaan madaxweynahana ay wada shaqayn doonaan iyo ra'iisul wasaaraha waa tahay waana arki doonin madaxweynaha ra'iisul wasaaraha haysta bal markana ciyaarihi aan eegna ee Kylian Mbappe laacibka kooxda Paris Saint-Germain waxa la leeyahay waxa uu bedelayba kooxda Real Madrid riyadii ay ku jirtay kadib markii ciyaaryahankaasi laacibka oo Faransiiska u dhashay uu qandaraas cusub u saxiixay kooxdaasi Paris Saint-Germain dhanka kalena kooxda Inter Milan ayaa waxay rajaynaysaa in ay dib u soo ceshato laacibkoodii hore ee ay xiliyaareedka hore ka gaday kooxda Chelsea waa Romelu Lukaku oo ay dib ugu celiso magaalada Milano markanse baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC-da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun mahadsanid Jamaal baafinta ugu horeysay maanta waxay naga soo gaartay Qadar Maxamed Yuusuf waxa uu baafinayaa Muna Maxamed Yuusuf waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Gaalkacyo sanadii 1999 haddaba haddii ayna maqlayso Muna Maxamed Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Maxamed Yuusuf iyadoo wixii hore loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dawladda Soomaalida Itoobiya Khalid Nimcaan waxa uu baafinayaa Hibo Shaafi Mursal oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2009 haddaba haddii ayna maqlayso Hibo Shaafi Mursal ama jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khalid Nimcaan Badal iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Qabri Bayax
fardowse cabdulaahi baaruud waxay baafinaysaa xaliimo yuusuf baaruud waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan jawhar sanadii 2018 haddaba haddii ayna maqlayso xaliimo yuusuf baaruud ama ay jirta cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyey fardowse cabdulaahi baaruud iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. cabdikariim muuse waxauu baafinayaa khadar axmed maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa soomaaliya sanadii 2003 haddaba hadduu ina maqlayo khadar axmed ama ay jirta cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo cabdikariim muuse iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. maxamed cabdi dheere waxa uu baafinayaa muuse aadan nuux waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan soomaaliya 1998 haddaba haddii uuna maqlayo muuse aadan nuux may jirta cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo maxamed cabdi dheere nuux iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. axmed faarax xirsi waxa uu baafinayaa nuuro faarax xirsi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka soomaaliya sanadii 1998 haddaba haddayna maqlayso nuuro faarax ama jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo axmed faarax xirsi iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. nuuro cismaan aadan waxay baafinaysaa fatxi cismaan aadan waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan boosaaso sanadii 1997 haddaba haddii ayna maqlayso fatxi cismaan aadan ama ay jirta cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiya nuuro cismaan aadan iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. hodan aadan cali waxay baafinaysaa maryamo aadan cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka soomaaliya sanadii 1991 haddaba haddayna maqlayso maryamo aadan cali ama jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo hodan aadan cali iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. maxamed faarax dubad oo jooga qabri bayax waxa uu baafinayaa faarax dubad waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan jabuuti sanadii 2008 haddaba haddii uuna maqlayo faarax dubad ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiye maxamed faarax dubad iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. hinda maxamed axmed waxay baafinaysaa bishaara maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka soomaaliya sanadii 2010 haddaba haddayna maqlayso bishaara maxamuud ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo hinda maxamuud iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. maxamed sheekh maxamed nuur oo jooga qabri bayax waxa uu baafinayaa faarax sheekh maxamed waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan muqdisho 2009 haddaba haddii uuna maqlayo faarax sheekh maxamuud ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiye maxamed sheekh maxamed nuur iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. khaalid muuse biixi waxa uu baafinayaa hibo badel nimcaan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka soomaaliya sanadii 2010 haddaba haddayna maqlayso hibo badel ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo khaalid muuse biixi iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. daahir mubashir siciid waxa uu baafinayaa nuuridiin maxamuud siciid waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan ethoobiya dhagax buur sanadii 2010 haddaba haddii uuna maqlayo nuuridiin maxamuud siciid ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo daahir mubashir siciid iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. khaalid muuse biixi ayaa waxauu baafinayaa nimca muuse biixi iyo faadamo muuse biixi oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka soomaaliya sanadii 2010 haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso fadlan warkooda hala gaarsiiyo khaalid muuse biixi iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. maxamed cabdiqaadir nuur waxa uu baafinayaa kaltuun maxabuub cabdicasiis waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada muqdisho sanadii 1991 haddaba haddii ayna maqlayso kaltuun maxabuub cabdicasiis ama ay jirta cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiye maxamed cabdiqaadir nuur iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. nuur cabdulaahi waxa uu baafinayaa aadan cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka soomaaliya sanadii 2014 haddaba hadduu maqlayo aadan cabdulaahi ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo nuur cabdulaahi iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay malkaadiida. kaysan nuur dalmar waxa uu baafinayaa khaalid qadar maxamed waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada muqdisho 1992 haddaba haddii uuna maqlayo khaalid qadar maxamed ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo kaysan nuur dalmar iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. nimco cabdi axmed waxa ay baafinaysaa maxamed cabdi axmed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka kenya sanadii 2016 haddaba haddayna maqlayo maxamed cabdi axmed ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo nimco cabdi axmed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay malkaadiida.
roodo cabdulaahi qaasim waxay baafinaysaa dadka kale ah muna cabdulaahi qaasim iyo hinda cabdulaahi qaasim waxaa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada boosaaso sanadii 1991 haddaba haddii ayna maqlayaan muna cabdulaahi qaasim iyo hinda cabdulaahi qaasim ama ay jirta cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo roodo cabdulaahi qaasim iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay qabri bayax. baafinta ugu dambeysay maanta waxay naga soo gaartay cabdikariim maxamuud wuxuu baafinayaa cumar maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka soomaaliya sanadii 1991 haddaba haddayna maqlayo cumar maxamuud cabdirasaaq ama jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo cabdikariim maxamuud iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay qabri bayax. baafintiina waa naga intaa. anigana waxaan intaa kusoo gabagabaynaya idaacaddii duhurnimo uu soo saaray ciise xaaji cabdulla anigoo caftaax ibraahim cagayrna in la socodsiinaya cidduu barnaamijkan dhaafay waxay dib ugu daalacan kartaa barteena internetka ee bbc somali.com intaan dib ugu kulmi doonno 5 galabnimo hadduu ibeedno waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.